dalka Itoobiya waxaa dib uga qarxay dagaallo. Dagaalladan ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya oo taageero ka helaya maleeshiyaadka afarta iyo amxaarada. Waxaa sidoo kale soo baxaya war sheegaya in ciidamada Eritrea sidoo kale dagaalka ku lug leeyihiin. Dagaalka maalmihii ugu horreysay, TPLF waxay ku qabsadeen deegaano kala duwan, laakiin hadda wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Itoobiya ay qabsadeen deegaanka Shereero ee ku yaalla xuduudda Eritrea iyo weliba Itoobiya. Dagaaladan ugu dambeeyey, xaaladoodu xaggee maraysaa? Waxaa sidoo kale ay ku soo aadayeen iyadoo ay socdeen wadahadallo Mareykanka garhayeen oo ka ahaa oo ka socday dalkaasi Jabuuti. Xaaladdu iminka sida ay tahay iyo Itoobiya meesha ay u socoto waxaan ka wareysanaynaa Faysal Rooble oo ka mid ah aqoonyahaniinta Soomaaliyeed sida weyn uga faallooda arrimaha gobolka. Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, soo dhowow. Itoobiya dagaalaha dib uga qarxay, waa la is eedeynayaa, TPLF-tu waxay leeyihiin duqeymaana la ku hayaa, wadahadallana way socdeen. Maxaa dagaaladan cusboonaysiiyey ama keenay inay dib u qarxaan, Faysal? Runtii labada dhinacba waxay hadda u sheegayaan in dhinaca kale ku horreeyey uu bilaabay. Marka way adag tahay in hadda war sugan la helo, maadaama meeshii aanay ka jirin war sugayaal iyo saxufiyiin labada dhinac ka madax bannaan. Marka taas waxaan u deynaynaa waqtiga taariikhdu sheegto ciddii ku horreysay. Hadda samicnaba ma leh ciddii ku horreysay, sababtoo ah dagaalkii aad buu u ballaadhay, meel xunna wuu gaadhay. Walba hadda dagaalka Itoobiya ka dhex socda oo u dhexeeya Tigreega oo dhinaca iyo qoolyaha aad sheegtay oo tiro badan afar kooxood isugu jira, waa dagaalka ugu baaxadda weyn ee hadda adduunka ka holcaya, oo ugu ballaaran baaxad ahaan iyo dhimasho ahaan iyo waxyeel ahaan iyo dumis ahaan. Marka runtii waa dagaal aynu dhex gudihiisa geli doonno, laakiin waa dagaal hadda kolba aad iyo aad u kharaar, labada dhinacna farahaysay gubteen, micna ma samaynaysa. Hadda dagaalka ayaa bilaabay iyo ku horreeyey sababtoo ah heerka aad buu u dhaafay. Waxay qiima lahayd su-aashaasi markii la rabay in dhexdhexaadinta wax lagaga qabto arrinta? Waa gartay su-aasha waxaan ula jeeday, laakiin Faysal, maxaa keenay dagaalku inuu qarxo? Waan ogeyn iyadoo markii hore dagaalku uu bilowday kadibna la qabsaday Makhale, kadibna ay soo rogaal celiyeen TPLF-to, kadibna ayaga la jabiyey, inta kadibaysana xabajoojo baa la qaatay. Laakiin dagaalka inuu dib u qarxo, waxyaalaha keenay baan jeclaan lahayn inay ogaadaan daawadayaashana daawanaya, Faysal. Kolba waxyaabaha hadda uun la caddayn karo inay dagaalka keeneen waxaa ka mid a wadahadalladii labada dhinac ka socday oo aad iyo aad isku taagay, daqaaqina waayey. Qolada Tigreega oo aad iyo aad uga biya diiday cunaqabateynta iyo xanibaada la saaray gobolkooda oo wax gelaya ama kasoo baxaya aanu jirin, wax kotarbaan iyo hoosahan ku kala mooye. Way jirtay mar inay bilaabmatay in cuntada adduunku ku caawinayo gobolka Tigre la sii daayey ay socotay, laakiin waxaad moodaa in ay silugsanaayeen kuwa Itoobiyaankuna ay rabeen inay arrintaa kolba markay rabaan xidhaan, markay rabaan sii daayaan. Marka kolaba heshiisyadii yaryaraa ee hoos ahaanta ay ku gaadheen oo xabajoojinta la rabay inay sii joogteeyaan, baad moodaa in ay isdhinacii loo rabay u siqi waayeen. Stagnation wax la yidhaahna uu ku dhacay. Wadahadalladaas xabajoojintii hore waxay la rabay inay jid u noqoto in waxyaabihii hortaagnaa wadahadallada laga qaado, sida cunaqabateynta, in loo fasaxo adeega oo Tigreega ka xidhan, ama biyaha noqoto, ama nalka noqoto, ama waxa la wixii. Marka waxaad moodaa labada dhinac in ay dhinacna uu frustration iyo ajis uu galay, dhinaca kalena uu awood biday inuu ku isticmaalo xanibaada ilaa inta karaankood. Marka labadaas arrimood unba kolaba sabab u ah, iyo runtii wada heshiisiintii wadahadalladii adduunku ay wadeen oo gaabis noqday iyana. Waa gartay Faysal, waxaan ognahay dagaalka maalmihii ugu horreysay in TPLF-tu ay sheegeen inay qabsadeen deegaano magaalada Koobo ay ka mid tahay, Wuldiyana ay xoogga soo saareen, aad muddo inay carcar lahaayeen, laakiin hadda siday sheegayaan waxay leeyihiin Shareero waana la ka qabsaday. Waxaa kaloo dhici karta Adigrait iyo Aksum oo kaleftigeeda in hadda lagu soo fool leeyahay, xitaa Makhale in lagu soo fool leeyahay. Marka
ما واحد تاسي كده كان تها إن تي بي عرفته أي موجني عن إنسان أود هين إن لك الدولة دن أدمودو إن كفى إذا سنة سو إن حنبات دن صارن أو أركي المركة إن تها مركة سو أفجر لها إن تي بي عرف سيدا سدقالكم كده ما كان عمرك أنا إلى ما هنو دقالك سيدا كده ما كان وانا أصلا نقدرنا لكن لب دقالك صدق سدح قوبض أيوك السعودة وحن ملين يقف يقولي بره برشاد السوق اللي يبانها إن شان إيه طبان قوبض أي دولد إتوبي قرشي سيئين أي كوارر تتاسن وحاكيه لي إلو كود دولد إتيوبيا تقالكو سدح ميلود أيو هاد السوين والسعودة وقيبتا قلبيتكا تكري وهمورا إيو والقايتا أي كويا لان قيبتا شريرو آت شيكتي وهدونا إلا الشري وصو فرمي كارتا iy qaybta gobolka amhaarada gudhiisa ee qooba iyo waldeeyta iyo meelahaas oo hadda Tigray ku haystaan qaybta gobolka amhaarada gudahooda Tigray ayaa qabsaday meelo muhiim ah oo runtii strategika ay ka qabsadeen shiraaro ciidanka ugu weyn ee hadda la leeyahay uu ka qabsaday Tigrayga oo dhinaca waqooyiga Tigrayga higana dhinaca Eritrea waa ciidamada xoog ugu weyn ee qabsaday waa ciidamada Eritrea waa mechanized baa lagu qabsaday kaarayaal iyo infantry aad u weyn marka labada furnood way kala haystaan meesha hadda lagu hoobtay ee aad la isugu dilaya waa galbeedka Tigray oo dhinaca Sudan xiga taasna runtii hadii wararka la sheegaya iyana ay dab yihiin ugu yaraan 18,000 oo askari oo dhinaca Ethiopia oo laakiin wali la qaran ayaa la sheegay inay ku dhinteen dawladda Mareykanka waxa la sheegay inay qolada TDF TPLF ay uga digtay in dhimashada sida meedka isa saar saarmay wabiga Tekezi agteeda ana inaba sii deyn because adduunka wax cusub ku noqonaya laakiin wararka waxa ka soo baxayaan gobolka amhaarada waxa la wixii hospital aha illa Kumbulcha illa Gondar illa Bahirdar illa Dabra Marcos oo ku jam ku joogta meel la digay meedkii la laayay marka dagaalku mawlido waa dagaal kharaad labada dhinacba waa dagaal aan wali adduunka lagu arag sidan hore u sheegay waa dagaal aan la oran karin hadda cid unba ku gacan sareysa laakiin labada dhinacba dhinaci iyaga strategically ay islahaayeen dagaalka wad ku fiicantiin ay haystaan dhinacan Eritrea xigta waa banaan oo shiraaro ilaa xadka Eritrea waa ban sida dhulka Soomaalida marka qofkii kaarayaal waaweyn iyo beeba haysta si ay soo galaya waxa laga yaabaa inay sugaan inta ay buuraha soo galayaan dhinacan kale ee Tigray ku qabsadeen ee qooba iyo waldeeytana waa buuro miidan oo ciidamada Tigraydu ku dagaalamay yaqaanaan marka dagaalku waa bilow idna kuma adka sidaad sheegtay maalintii hore Tigray ayaa dardarta weyn lahaa haddana dhinaca galbeedka dardar weyn bay ku leeyihiin hadda dhinacan Eritrea ayaa dardar leh oo iyana guulo u soo hooyay walba huwanta abi ciidamada Ethiopia iyo ciidamada Eritrea bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dadka nagala socda dalka UK waxa lala socodsiinaya in shirkadda cusub ee Safari Remit ay ka caawinayso ina lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhamaan wadamada geeska Afrika sida Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo weliba Turkiga si fudud oo qiimo jaban yahay ayaa lacag ku dirsan kartaa macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhaweynayaa zero commission ama qiimada la'aan isticmaalka adeega Safari Remit aad ayuu u sahlan yahay waxaad booqanaysaa website-ka www.safariremit.com adeegu ka gali kara mobil kaaga ama laptop ka hawlada Safari Remit waxay ka diiwaangashan tahay dalka UK mar dhowna waxay ka hawlgali doontaa dhamaan wadamada Europe iyo Qoyiga America balanteenu waa Safari Remit waa gartay aan arintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyay la lahaa Djibouti wada hadal ka socda oo u dhaxeeya dawladda iyo falaagada Tigrayga Mareykanka oo galhayeen ay ka hayeen laakiin si buuxda aan saxaafadda loogu sheegin waxaan ka ognahay arrimahaas Faisal maxaa sekeyana in wada hadallo ay socon waayaan wada hadallo muddo la soo qorsheeyay bay ahaayeen wada hadallo horena ku horeeyeen oo qarsoodi ahaa kan Djibouti waxa labada dhinac bay ku heshiyeen inay la yimaadaan hindisaha ay rabaan inay ka wada hadlaan qolada TPLF TDF tu waxa soo diyaarisay qorshe isku dubaridan oo qodobba waaweyn leh oo runtii natiijo fiican iyagu u keenaya ama ha noqoto iyagu codsaday in adduunku garwadeen ka noqdo ilaaliyana wadahadalada sida loo xeer gelinayo oo loo dhaqan gelinayo iyagu codsaday in laga qaado xannibaada afar qodob oo waaweyn
oo adduunku ku raacay adduunku dhana saxeexay AU ama midowga Afrika ku raacay ayay meesha keeneen laba nin oo culusna madax bay uga dhigeen wada hadaladooda oo ninka geetaa jowrada leeyda oo fayeen oo TDF ta iyo general Tsarka oo ah ninka ciidamada dagaalkii hore hindiseheeda dajiyay ay ku guuleysteen Tigray natiijadii hore lahaa ان ادلو يقان حق ايتوبيا لبا قف اون عيد اقون اود ان لهين ان مسير عين كاس ان دلك ايتوبيا او غوين كارين ايا ماركو ربا لا سو ديراي ماركا شيكدا اي ادونكو اسكو افكارتين waxay igu maqala ayaa Ridwaan Hussein iyo Gideon ninka la yiraahdo oo xeerlaaliyaha labaduba dib atsaaba u waceen marsaleed waxba saxeexina dib u kaalay markay dib atsaaba ugu noqdeen dib u gurasho ay ka sameysay dawladda Ethiopia haddana arintaa waxa ku guda jira Mike Hammer argeega gaarka ah ee Mareykanka u diray atsaaba oo hadda muddo laba wiik fadhiya dagaalkuna ugu dhacay haddana dagaal ku socda wali atsaaba jooga haddana noqday in dhagdhageeya doodaha dadka Ethiopian ku qabanayaan ee Twitter ka qabanayaan laba meelood oo ku arkayna waa jiraan marka runtii nasiib darro ah inay wada hadalladaasi dhici soobaan laakiin hadda waxa loo tirinayaa in Ethiopia ka baxday wada hadallada waa garto Faisal en waya en hadii ay noqdaan marka dagaalada in sidaas ku sii socdaan oo xaaladuna sidaan noqoto aan ayn ognahay in meelo kala duwan oo dalka Ethiopia ka tirsan qabaail ay is dagaalayaan Soomaalida iyo Afarta oo kala dagaal baa u dhaxeeya dhinacan Mushingiliga iyo Amhaarada iyo Oromada dagaal badan baa u dhaxeeya aan muxuu noqon doonaa marka mustaqbalka Ethiopia kula taafaysa mustaqbalka Ethiopia laba jeer ayuu aad u xumaaday wa markii hore 1999kii markii huwantii EBRDF to atsaaba galeysa wuxuu qarqarka u saarmay inay isku hayaan ragasi iyo inay kala diraan Ethiopia ragasi waxay biriga goosteen inay isku hayaan hadda dagaalkan socda oo already ay ku dhinteen waxaa uu la sheegayo inay 500,000 kor u dhaafeen dadka dagaalka wax ku noqday laba sibay noqonaysa in aan dagaalku haddu dhamaado xiluu dhamaan garan mayne in Ethiopia aanay ku noqonay sidii hore caadiga ay ahayd iyo sidii uu ku dhaxlay ninkan Dr. Abiy dawladda suu ku dhaxlay waxba iska bedelaya sida isku bedelaysa ma garan karno dagaalku se hadii uu dhamaado waxaan u maleynayaa aniga sayla tahay waxaan u maleynayaa in constitution ki laga baqay in Abiy uu bedelo oo dinaa amhaarada xag jirka u xagliyo in aanu sameyn kareen sababtoo ah xogaga soo tirisay oo qoomiyadaha ah oo ama la yiraahdo nationality groups sida Soomaalida Canfarta Binishaan gulka sidaamaha Tigreega Oromooda oo iyagu raba in constitution ka hada jira ama ahdiga dalka u yaala inuu sidan ka sii wanaagsanaado mooyo aan dib loogu soo noqon nidaamkii hore xabashidu tunka weyneyd Abiy chaaniski uu lahaa inuu taa ku bedelo oo markii hore dardar galiyay waa ka noqonaya taas waa kowaad natiijada kasoo baxaysa duu dagaalku isbedelo laba atu dagaalku dhamaado laba hadii uu dagaalkani dhamaado waxay aniga ila tahay in Tigreegu aanu sidii hore uu nuxur u ahaa Ethiopia aanu u noqonin koow roolkoodu waa daciifaya qoomiyadaha kale ayaa la mid noqonayaan qorshaha la dhiso tiro iyo tayo waxay u geyso ayay helayaan awl iyagoo aad Soomaalida uga yar bay 10 lab heli jireen arrimaha federaalka waxay Soomaalidu ay hesho wax ka badan hadda waxaan u maleynayaa waxa inaan helayn inay dadka la mid noqonayaan laakiin dadka siday kula mid noqonayaan baa iyana xeer kale noqon doonta oo noqon doonta federaal khafiifa mise confederation ma garan karno dagaalkan siyaabaha uu ku joogsan karo laguna soo afjari karo koow waxa ka ah inaan sidii hore lagu noqon karin in dawladda atsaaba aanay awoodihi xataa Abiy uu yimid xafiiska inaanay yeelan karin ayaa horta ka cad for instance awoodaha Abiy lahaa waxa weeye inuu ninku doono ka bedelo dawlad goboleedyada markuu doonana bedelo arintaas dagaalkan ayaa soo afjaray maxaa la qaadan doonaa ma confederation baa la qaadan doonaa ma qaar baa ka bixi doona Ethiopia waxaas oo dhan ma garan karno mawlida waxaas oo dhan waxay ku xidhan tahay dagaalku sidoo u dhaco waxaan samid baan ku sheegayaa
on garka dhiganaya hadhowna laygu badka laygu soo dhigaya dagaalkan hadda bilaabmay innaba ma cuna qabatay mana chuchubi karo mana dhammayn karo hamigii iyo hiyigii ay lahaayeen dadyowga qowmiyadaha Itoobiya ku jira ee muddada dheer soo halgamayay ee istiqlaalka rabay istiqlaalka sidee lagu siinayaa nooc muu noqonayaa intuu la ekaanayaa bay doodu noqonaysaa laakiin wixii tikreegu diiday in wax waliba ka sii xun uu meeshaas ku soo noqda waa been xalowtigi waanad arrintaa igu qiimeyn doontaa hadhowtoole aadi aadi wax badan baa lagugu sii qiimeeyay hadda warbixintaa ka sheekeynay sidoo 15 goobo dagaalka ka dhaceen waa runta twitterkaaga aan ku arkay sidiina hadda imika u muuqata arrinta Itoobiya sidoo kale waxay khilaaf siyaasadeed oo kala dhexeeya wadamada Suudaan iyo Masar gaar ahaan arrinta biyo xireenka dowladda Soomaaliya Xasan Sheekhna mid madow baa jira sida muuqatana wali rasmi ah umaysan kulmin labada madaxweyne inagu og madaxweynayaasha gobolka inuu Xasan Sheekh la kulmay uu la tagay wadamadaas inkastoo xalay cadsaba uu ku maray transit uu ku maray muxuu noqonayaa marka xiriirka Itoobiya ee gobolka iyo dagaalkan saameynta uu ku yeelan karo marka khilaafyada siyaasadeed ee Itoobiya kala dhaxay wadamadaasi dynamics wax la yiraahdo ka socda dynamics wax weey xoogag daxsoon oo xawaaraha isbeddelka geeska Afrika ku socdo wada ayaa jira dynamics ama xawaaraha waxa kamida Soomaaliya soo hagaagaysa kadib markaas ku darto ilaa waqtigii Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne Shariif madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markiisii hore madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa maanta Soomaaliya is on the right path jidka wanaagsan ee soo kabashada ayay ku socotaa dhinaca kale 20 sano ugu dambeeyay Itoobiya dib u soo dhacaysa Itoobiya waxay Mareykanka iyo reer galbeedku mawlidku sifeyn jireen waxa la yiraahdo anchor state waxa ah rug iyo reer bay u ahayd siyaasadda reer galbeedka ee ku aadan geyiga geeska Afrika arrinta way ka wareegtay Itoobiya Kenya ayaa maanta rug iyo reer u ah wada tashi ahaan Itoobiya maanta Soomaaliya ugu dhow reer galbeedka in wax la weydiiyo oo la yiraahdo abaaraha sideen ugu hortagnaa maxaan ka qaban karnaa climate change-ga sababtoo ah Itoobiya waxa loo arkay dal dagaal ku jira dadkiisa iyo ummadiisana aan u diirnahayn basically da waa hadallada hoosta ah ee lagu sheekaysto marka la socdo waxay yiraahdaan corridor powers sida UN to kale ayadoo isbeddelkaasi jiro Soomaaliyana soo hagaagayso Itoobiyana si daciifayso Kenyana sida xidigta kor u soo kacayso baa abi wali wuxuu rabaa Soomaaliya inuu u dhaqo sidii hore marka adaladii aad maqleysay ee baraha bulshada gaar ahaan dadyow Soomaaliyeed oo runtii habowsan oo wali caradii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga bediyay aan ka soo noqon ay ku dhaleeceynayaan madaxweynaha Soomaaliya inuu la saftay dalka Masar iyo Itoobiya oo og inaanu la safan laakiin ku bahdilaysa Soomaaliya ayaa horta meesha taal waxa weeye marka Itoobiya ma ku guuleysanaysa inay bahdilkii hore Soomaaliya ku sii wado inay rabto in iyada laga tala qaato in Soomaaliya qoorta markay soo qaadayso Itoobiya ay kala tashato wixii carabta ay la macaamilayso Itoobiya kala tashato mise Soomaaliya waxay oran kartaa walaalaha Itoobiya jaar fiican baan la noqonaynaa laakiin danahayaga sidii aanu danmoodno laakiin nation anaa ka shaqeynaa horta doodu heerkaasay maraysa ilaa imika madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jid fiican oo Itoobiyana nabad la raadinaya dalkiisana nabad la wada kamu weecan laakiin waxaad moodaa Itoobiya inay yar qudqodayso ama dowlad goboleedyada qaarkood ha ku isticmaasho sidii ay Puntland iyo South West Comfort ugu isticmaashay dhoola tusuduun bayna ahaayeen wixii ilaa imika aan aragnay laakiin wax weyn oo bedelaya nidaamkii hore meedheen marka Mawlid Nuxurku waxa weeye Soomaaliya soo ifbaxaysa iyo Itoobiya rabta gacan weynidii hore ay lahayd inay wali ku isticmaasho laakiin awooddeed iyo aqlabiyadeed midna aan lahayn geeska Afrika horta maantaas ka taagan Faisal Roble aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa waqtigaaga intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa wareysigan gaarka Faisal aad baad u mahadsantahay Mawlid Adamudan thank you very much Safari Remit